waxaan ka sheekeyn doonaa qiso ku saabsan oday iyo wiilkiisa. odaygii waxa uu dhalay wiil aan shaqaysan oo uu rabo wixii uu aabihiisa soo shaqeeyo inuu cuno. wiilkii waxa uu iska jeclaa inuu iska cuno oo iska jiifto, marnaba ma uusan samayn jirin dhaqdhaqaaq qabanayo shaqo. maalin maalmaha ka mid ah odaygii waxa uu noqday sakaraad. kadib waxa uu u yeeray wiilkiisa, wuxuu ku yiri aabo kaalay, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. maalin waan dhiman doonaa aniga, laakiin wax ayaan rabaa inaan ku dhaafo oo aan ku siiyo. waad taqaanaa beerta meesha nagu taalo, waxaa ku taalo godkaas qod. kadib waxaa ku jira lacag aad intaad ka dhimanayso aad wax ku anfaci doono. kadib maalmaha ka mid ah odaygii waa uu dhintay. wiilkiini waxa uu waayey waxa uu sameeyo. kadib waa uu soo dhaqaajiyey wiilkiisa, waxa uu tagay beertii. kadib waxa uu bilaabay inuu wixii dardaarankii aabihiisa uu siiyey inuu fuliyo. beertii ayuu tagay, wuu qoday, wax dhan wuu gabayey, wuu sii qoday. kadib ayaa meesha waxaa soo mooday oday xaafadahaasi degan ayaa wuxuu ku yiri wiilkeyga maxaa ku daray oo halahan dhan godkan la qodaysaa. kadib wiilkii waxa uu ku yiri aabahey ayaa waxa uu igala dardaarmay in aan halkan lacag uu iga dhaafay aan soo baxsano. kadib odaygii oo meesha soo maray ayaa wuxuu ku yiri aabaha saas ma uusan ka wadin, wuxuu ka waday beertaan falo, kadib waraabiso, abuuro, kadib miraheeda ayaa iyada lacag ku goyn doonto. kadib wiilkii waxa uu qabta ayuu waayey. kadib beertii ayuu falay, waa uu waraabiyey, wuuna abuurtay, waxayna u dhashay miro aad u fara badan. kadib waxa uu suuq geeyey, wuxuu beerta ku abuuray, wuxuu geeyey suuqii. kadib waa uu soo iibsaday, wuxuuna ka helay lacag. kadib maalintii xigtay hadin beertii ayuu sidoo kale yeelay. beertii waxay noqotay mid aad u weyn. kadib asigiina wuxuu noqday mid hantiila ah. sheekadan micnaheedu ma ahan, micnaheedu waxay tahay in shaqadu ay tahay maal. channelka hadaad cusub tahay subscribe noo saar, muuqaalkan hadda ka shir like saar, sheer garee. aad baa u mahadsan tahay.